halkan ka socda laamigii la dhigayay degmada Galdegob, taasoo ahaa laqaalihii ITS Plus bixisay uguna deeqday dowladda Puntland qayb ka mid ah. Waxaa jooga ITS Plus, waxaa jooga agaasimihii wadooyinka ee Puntland iyo ITS Plus wakiilkeeda Liban Jaamac. Agaasimaha wadooyinku markii hore wuxuu nala ogaa garaaciddii hore iyo jayga markay ahayd, haddana galabta laamisaarikii buu nala joogaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Puntland iyo intii kale oo ka qayb qaadatay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo iraada sharaf iyo karaam ay mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa contribution-kiinala ku lahaa qayb ahaan inaan isagana degdeg insha Allah ku bixinno oo Kirbako ay shaqadii iyadoo shuruud ku xiran ay dhammaystirayso oo waddo iyadana waxaan leenahay waxeeda Allah barakeeyo. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda Puntland iyo madaxweynaha ka qayb qaadashadii aad noogu qorayd iyagana inaan ka helo oo degmadu waa degmo iska yar, qaybaha ma garanaysa dhaqaalahana waxa weeye dowladda baa bardu xoogga awalba saadhay oo dhaqaalaha bixisay badan, inta kalena inay contribution-ka nagala sii qayb qaadato